ee wuga ay iga raali noqdo asxaabta marka sadaqadaas ana isku diray qof walba oo Soomaali waxa laga rabaa in uu saas isku xilqaamo uu dadkiisa u soo taagnaado walaa maxay ahayd qof kale adiga marka wanaagsanaatid qof kale bal wanaag ku support gareeyay amaalish life soo dhaw amaal insha Allah asxaabta uu ka go'ay in waxa intaas kala hadlay waxay tahay dadka is caawin waxaan isku qabano dhalinyarada Soomaaliyeedna hal laga joojiyo taariibka please gurigiina joog waa idin barayna nolosha way iska hagaagaa iman doonto wadankaba hadda waa ka soo ujeedin dawladda dhalata dawladnu way noo sii dhalata dawlad shalan waan lahayn miinis uu soo hagaagaya midnimada Soomaaliyeed way soo noqonaysaa dalka warshado badan laga dhisi doona shaqooyin badan la abuur hal la samro Soomaaliye yaa lis eedin waxaad aragtaa indhaha ka xirta wanaaga ka fiiriya please hor u socda thank you een dhammaan shacabka Soomaali waxa idin leeyahay jimco wanaagsan oo wacan in life ku soo noqdo oo iga go'ay yani inta xiiseynays barnaamijkan tahriibka insha Allah mar mar baan ma aragtay ka hadli doona ani faysa faysana maanta way iga maqanto laba meel ka kala shaqeynaa oo waxaan ahay dad laba meel kala joogo in laakiin same place in insha Allah taala inu isku soo noqon doona waxa idinla sii joogaa 6 minute oo dadka life ku soo wactamay ha soo dhawaadaan okay inaan joojino tahriibka dhalinyarada Soomaali intii ayaga lacagaha looga soo saar lahaa tahriibka hadda hadii aan 12,000 maanta aruurino aan ka soo saarno haddana doontiisi iyo wax waa wax yar ku tagi lahaa taasna waa naftiisu halagaya waxa roon iyadoo aan maamooyinkooda meesha wax ugu qabano ama asiga waxaan u qabano marka insha Allah hadba ay dhacdo ciyaalka marka ka soo saarno please ummada Soomaali inta meesha ku jirta dhalinyarada ha la ilaaliyo in gabdhaha waan fahmi karaa yani qof nolosha ku adkaatay rabi inuu qurbihi imaado waan fahmi karaa jaamacad ka soo baxay rabi inuu wax qabsado in I hope yani ilaahay idinkii inuu wadankiinu hagaago hadaba hagaaga in yaraa noo dhiman in hala samro ummaday hala samro hala samro hala samro we need ina anaga fadhiga ka kacno oo anaga support gareyno soo dhawaada haye in yaa advice ka dhibana video call soo wactamaayo een asxaabtu ka go'ay oo ku soo noqon kartaan few minute ay ku jiraaya wallahi xamdaay run waaya baay macaanto in aan shaqo abuur ayaan sameyn doona waa sax waa in horta shaqada xamdaay lagu sheegay waxay tahay adiga aniga iyo waxay ahayd qofka kale hadii anagu isku xirnaano oo anaga aan shaqo abuurno ilaahay uu ka dhig aan you know 3 bedroom meel hadaan dhisno aan dhahno in dhalayda shaqo la'aanta aan ku siineyno volunteer work maalintii oo kale $5 qof walba imaanaysaa waa cunug wax barta waan ogahay waa fahmi karaa application formada loogu sameeyo dowladda loo dalbay la dhaho oo cunug walba waa in opportunity la siiyaa cunug walba student waa inaan jaamacadaha la dhigaa in application formada shaqooyinka dowladda ka soo baxday Soomaaliya hadda saas sameeynin wallahi baahina ku jireen runta idin sheega musuqmaasuqaan aasno qofkii musuqmaasuq lagu qabtana shaqada halaga eriyo aniga aankaasa soo bixin lahaa hadii aan ahay anigu ku hadlayo ummada Soomaali afkooda barnaamijka gurdoon gabdhaha wado anigu waa qof Soomaali ah in la dhigo application formada intaysa qalin jibinin sanadka volunteerka iskuulka experience wogay sameynayo jaamacadda inay ku sameeyaan shaqooyinka dawladda nin walba meesha ka shaqeyn doono hadii xafiiska shaqo ay kasoo baxdaan in la siiyo normal sida Yurubiyanka ay u shaqeeyaan maxaa ma u shaqeeyaan maxaa idinka qaldan wadanka laga joojiyo musuqmaasuq shaqo soo baxayso qof wax garanayna la siinaya no ama qof shaqada aan wadi karin waa qofkii inuu noqdo qof shaqada ka bixi karo qofka duu shaqada ka bixi karay ilmaha u baxay soo baxay jaamacadaha ka qalin jibiyay hal la siiyaaqay dalkeen dhareyda laga dhameynin in ilaahay laga baqo please and please wadanku soo hagaagaya application formada jaamacadaha hal la dhigo each student each name inta jaamacad walba dhigato hal la qoro caruurta dhalinyarada ah ee jaamacadaha dhigta shaqooyinka dawladaha ka soo baxa haday caafimaad noqoto haday waxbarasho noqoto haday noqoto maxay ahayd wasaaro warfaafin haday any wasaarad jirta of Soomaaliya ilaahay construction baa Allah ka dhigo yacni dhismada wax walba engineering
in cunuga loo diro bangiga hadda shaqooyinka bangiga oo kale economic ciyaalka dhamay kale way geli karaan in la dhaho waxaa loo baahayay people they have qualification dadka haysta qualificationka waa in la siiya aniga haddaan halka ka taga caawaan dhaho oo qaysto wixii aan hor u sabarto kale qualification strada way ma weynaayo oo waa dhaysa ahaana waxaa joogtaa dal uu ka jirto waxaan ku shaqeeya iskadaa wixii aan rabo inaan ku shaqeeyo wax lay siinayo wax la dhaho apprenticeship course oo ah iyadoo dhan advantage yacni oo lacag aan ku qaadanayo isla markaasna cunugii uu ku qaato marka please caruurta wadanka yaa laga dhameeyan barnaamijyo badanaan rabay inaan keeno waxaan caawinaynaa aniga dhallinyarada waxa bartay studentiga iyo midkan wax baraninba ninka yaanga aan waxba barin xataa waxaa loo abuuri karaa hadduu luuqada garanayo advantage course uu ku shaqaysto waddankan uu iska hagaagaa waddanka kow ilaa ma joogaa laguleey waddanka annaga isfogeynayno annaga abuuro karno nolosha qof walba intuu yaqaan inuu keenaa haddaadan keenin bartima taagnaanayna in waxaan ahayn dad yacni afrika ugu shidan waddankeena qani ah wax walba yaallo marka I don't know why annaga afaar way isu geynaynaa waa abuuro karnaa noloshiina wax walbaa samaysan karnaa if you have helati aad caafimaad qabtid aad neebsanaysid kaa maqan malaha uu ilaahay aqli ku siiyey maskax efrimona waxaa abuuri kartaa wax cusub caqli cusub marka please umada soomaali waxaan leeyahay aqli isku yeela aqli waa leedihiin dad waxaatiin stronga ah dad aqli leh aabayaasheen iyo awowayaasheen iyo awowayaasheen dalkay usoo halgameen yaana dhuminin ani waxaa idala aabo yacni soo xiriyey dalka amxaarad waagii lala dagaalayay ee geesi ah way iga fahmi kartaan ahaa kabtan haysta ciidanka xoog dalka qeyb kamida datime maraba inaan sheega dhayga yacni ciidanka hagayay ahaa qof stronga ah dalkiisana guul usoo hoyay qof walba garanaya marka aabahay wuxuu habi ku ahaa inuu dalkiisa difaaco marka maxaa laga rabaa qof walba oo soomaali ah inaan noqon sida aabayaasheen inaan noqon dalkooda jecel inaan iska day negativigta wax walbaa qabsan karna insha allah tacaala haddaad dhul haysatid hawana haysatid maxaa u baahantahay dhul adiga leedahay acidna kuga haysan oo xor ku ah marka please kenya south africa yurube meel kasto aan each one kasoo tagno aan maskax iskugu imaano dalkii qof walba meeshuu doonaha u dhasho haddii qof walba soomaali ah uu aqli abuurto yacni dalkiisa wax ka abuurto heer buu gaaraya xamdu xuseen waan jeclaa in aan dalkeena difaacno sax abaaya macaan waa la difaaci kara waana difaacina waana difaaci doonaa hinaas waxaan ka helay uu ay qaadaan I think ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed miya soomaaliya soomaaliya waa dalkayga waan difaacayaa waan difaaci doonaa danta dalka dalka wallaahi waan dal jeclahay aniga igama aha intaas waxay iga tahay soomaalinimo iyo dad jacayl in aan noqono dad yacni ummaddeena baahin bixin kara aqli leh horumar leh maskax leh ku kordhin kara wax walbo qof soomaali yacni uu ilaahay uuma la dhasho hilibkayga ah inaan noqono dad dhiig leh yacni ummadooda ku kordhin karo marka waa idiin jeclahay waa yowmal jimco qof walbo joogo soomaaliya iyo everywhere everywhere soomaaliya waan jeclahay waa idiin wada salaami iyo dibadda iyo dalkaba waxaan leeyahay aan aqli yeelano aan dhalinteena ceshano aan noqono dad yacni voice u noqdo ummaddeena soomaali aan noqono dad isku xiran dad isjecel marka walaalayaala soo dhawaada inta hadda life kasoo gashayna waan ka xumahay tuumadan sii joogayaa time yar aan haysta baan wax idinka siiyey marka soo dhawaada ummadda soomaali noqdo ummad isku xiran xisbiga ha noolaatana wax waaye waa ha noolaato waa wadani waa dalka yani